waa munaasabad si sare loo soo agaasimay oo ay ku aflaxayeen boqolaal arday oo isugu jira kuwa dugsiga hoose dhexe iyo sare oo lagu daray macadka barashada cilmiga caafimaadka iyo luqadaha ee Kobciya City. munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Soomaaliya ee qaybteeda Holwadaag. waxaanu ugu horeen halkaasi ardaydii wax ka bartay macadka Kobciya City ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen. وحتى كبر لفتي ورجيتي وجيتك أبو وياك يا نوال سمحي أفعال الذي يريد وقت وبريه أديك أسام كل أرض كيجا الله يلهي الله يجو يهياه أديك أقلاس يرفع دعوة بريه أديك أين روح مضينا من دور الجار الله يلهي من يوجد على سديرات. qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka tayada iyo tacliinta looga haray ee Kobciya City ayaa kula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta in ay ku dadaalaan horumarka waxbarashada si loo badbaadiyo dalka Soomaaliya oo colaaduhu ay ragaadiyeen. runtii shalay iyo maanta waxaad moodaa isma lahan shalay toole waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo aan caafimaad ahaan ku fiicnayn inaad iska sahashanayso. maanta waxaa leedahay khibrad, waxaa leedahay cilmiga iyo waad garan kartaa maanta iyo guddiga farqiga u dhexeeya. sababtii dunida ama adduunka wax walba waxay noqdeen technology. example ka soo qaad وصل المول أما وصل المول وحنا يجي كابورين وحنا يجي مركا الدرس والله تقولون وحسب الساعة استبدل أطلع من البناء مركا وحنا كنا الدنيا هنا لدى القطار دون عشر وعن آتي أن نروح بليلها أربعة كالدنيا ساعة وأنت أقول لا يدرينه هالقليل لا أمك أفرينه halkaan isku keenay inay markhaati inooga dhigaan cilmigii ay barteen oo ay heer kaga gudbayaan oo heer kale u gudbayaan. iskuulkaasi wanaagsan istaajin qaybtii bareebarteeda u soo saaraya ardayda si ay ugu sii qayb qaataan hayaan micnaha waxyaabihii ka badhay aqoontooda iyo tacliiqooda. waxaan sawirkeedii ka muuqda waa dufcada lixaad iyo toddobaad qaybtaas caafimaadka mid lamida waa dufcadii labaad ee qaybta ingiriiska. dhanka dugsiga sadexnaha dugsiga hoose dhexe sare maadaamkii iyo waa dufcadii labaad ee sideedaadka ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga. marka asigoo labadii qaybo sii wata iskuulka wuxuu isku dayay in uu sii horumariyo mar walbana uu garab taagnaado ardayda iyo waalidiinta. guntii gabagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanuday maamulaha guud ee iskuulka Kobciya City Ustaad Yuusuf Maxamed Nuur, kaas oo kula dardaarmay boqolaalkii arday ee ka aflahay labada qaybood ee iskuulka Kobciya City Institute oo lagu daray Kobciya Primary and Secondary School. waxa uuna tilmaamay in bilow fiican iyo goob wanaagsan ay joogaan, loona baahan yahay inay ku biiraan jaamacadaha dalka si ay u badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo kan waalidiinta. ardayda
guulaystayaasha dhammaan waxaan leeyahay habalyo ardaydu waxaan leeyahay habalyo soo dhawaada waxbarashadu meesha ku meelka hore kasii wada meesha waxaa yaala shahaadooyin sharaf ay u tala galeen maamulka ardayda fasalka sideedaad waa niga aqbal weynisaala waalidiin ardayda ugu wada ayagana inay maanta ka qayb qaataan farxadooda. xasan socdaal, Rajo TV.